higi laba-iyo todobaatanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyada somalilan oo shir guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyada somalilan mudane muuse biixi cabdi oo ku qabsoomay habka maqalkiiyo muuqaalka ee loo yaqaano video conference ayaa warbixino lagaga dhageystay wasaaradaha horumarinta caafimaadka diintii awqaafta ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyada somalilan ugu horeyn wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda somalilan ayaa golaha ugu warbixiyey xaalada xanuunka covid sagaal iyo toban ee dalka jamhuuriyada somalilan oo wakhtigan soo labakacleeyey isagoo sharaxay karukaca ku yimi xanuunka bilihii january ilaa iyo marc ee sanadkan ay ku guda jirno ee labada kun iyo koob iyo labaatanka inta la baadhay bulshada somalilan waxaanay u dhignayd warbixinta wasiirku ku horjeediya fadhiga golaha wasiirada ee jamhuuriyada somalilan bishan januwary waxaa la baadhay afar kun saddex boqol iyo sagaal iyo soddon qof waxaana laga helay xanuunka bisha sagaal iyo konton qof waxaana u dhintay labo qof bisha february waxaa la baaday shan kun iyo sagaaliyo konton qof waxaana laga helay labo boqol iyo labayo soddon qof waxaana dhintay saddexiyo toban qof bishan marige waxaa la baaday afar kun shan boqol iyo shan iyo konton waxaana laga helay lix boqol iyo toddobo qof waxaana u dhintay sagaal iyo labaatan qof sanadkan ayd ku guda jirno bilihiisii hore ee labada kun iyo koob yo labaatanka waxaa guud ahaan la baadhay saddexiyo toban kun afar boqol iyosaddex iyo konton qof waxaana laga helay sideed boqol iyosagaal yo sideetan qof waxaana u geeriyooday allaha u naxariiste afar iyo afartan qof golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan waxa uu wa mar kale isla qaatay in laga taxadiro xanuunka coronavirus covid agaalo tobanisla markaana la sameeyo taxadir xoogan lana raaco tilmaamaha wasaarada horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda somalilan ee ay ugu muhiimsan tahay kala fogaanshaha xidhashada afsaabka iyo faraxalka la dhowrana go-aamada ay soo saaraan guddida heer qaran ee koortaga xanuunka coronavirus covid adhinaca kale golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan waxauu warbixin siiyey wasiirka wasaarada diinta qaafta jamhuuriyadda somalilan oo golaha uga xog warramay xaaladda abaareed ee dalka somalilan uu ku sugan yahay hadda waxaanu tilmaamay in guud ahaanba biyodhaan la gaadhsiiyey boqol iyo soddon tuulo oo dalka jamhuuriyadda somalilan ka tirsan kuwaasoo loo qeybiyey toddobaiyo soddon kun siddeed boqol oo foosto oo biyo ah oo bulshada loogu gurmanayo wasiirku waxa uu xusay in biyodhaamiskan ay xukuumadda somalilan ka qaybisay wakhtiyadii ay deegaanada aad ka ugu baahnaayeen inay biyo helaan haddii gurmadkani uu dib u dhici lahaana ay ku tegi lahayd in dadkaasi ay ku iibsadaan guud ahaan lacag dhan boqol iyo afar iyo konton kun oo lacagta doolarka balse ay dadaal ballaadan xukuumadda somalilan gelisay sidii dadkaa loogu gaadhsiin lahaa biyo bilaasha oo loo qaybiyo booyada dowladdu ay ugu tala gashayna inay wakhtiyada abaaraha bulshada harraadan u dhaamiyaanna ay gurmadka biyodhaamiska gacan weyn ka geysteen horena loogu qaybiyey gurmadadii hore ee abaaraha lagula tacaalayay tuulooyinka ugu daran ee biyoyaraantu ka jirto ee xukuumadda somalilan biyaha gaadhsiisay waxay ka tirsan yihiin gobolada kale ah togdheer saraar sool sanaag iyo ceelaf weyn iyo gar adagoo ka tirsan gobolka sanaag iyo deegaano ka mid a gobolka maroodijeex gaar ahaan cadaadley iyo sallaxley ugu dambeyn waxauu golaha wasiiradu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyey ee dalka jamhuuriyadda somaalilan warbixintan kadibna wasiirku waxaa loo xil saaray inuu ka howlgalo sidii bulshadu u heli lahay shidaal jaban maadaama ay wakhtigan abaaro bacani ay ka jiraan deegaano badan oo ka mida jamhuuriyadda somalilan